halkan waa tilmaantii bi akhiraati qadarinta qadana mudan nagala socotiin oo insoo gudbinayno war degdeg ah qaraxada ka dhacay magaalada Muqdisho qaraxaasi oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay agagaarka isgoyska isboortiga ceelgaab gaar ahaan kontaroolka beerta nabadda ee laga galo madaxtooyada dalka Soomaaliya qaraxan oo si weyn jugtiisa looga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inuu si gaar ah uga dhacay kontaroolka laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan meel ku dhow beerta nabadda khasaare isugu jira dhimashada dhaawac ayaa ka dhashay qaraxan ismiidaaminta ah waxaana goobta gaadiidka gurmadka degdeg ah ee goobtaasi ka qaaday dad ay waxyaabo ka soo gaadhay qaraxaas ciidamada ammaanka gaar ahaan ilaalada madaxtooyada iyo ciidamada booliiska ayaa xiray oo aaga uu qaraxu ka dhacay waxaana halkaasi gaaray saraakiil iyo ciidamo si ay u qiimeeyaan khasaaraha uu geystay qaraxaas warar dheeraad oo kasoo baxaya qaraxaas ayaa sheegaya gaariga qaraxay ayaa la sheegay inuu isku qaraxiyey gaari saf ku jiray oo ku sii jeeday dhinaca madaxtooyada Soomaaliya mana cadda ilaa hadda nooca uu ahaa gaariga qaraxay maadaama uu gebi ahaanba burburay qaraxan ayaa khasaare xooggan gaadhsiiyey gaadiid kala duwan iyo mootooyin xilligaasi laamiga marayay marka uu qaraxu dhacay waxaana halkaasi ku gubtay qaar ka mid a gaadiidkii halkaas marayay ciidamada ammaanka ayaa gabi ahaanba xiray goobta uu qaraxu ka dhacay waxayna ciidamada warbaahinta u diideen inay sawiro iyo muuqaallo ka duubaan goobta uu qaraxu ka dhacay si aan loo ogaan khasaaraha uu qaraxan reebay booliiska Soomaaliya ayaa la filayaa inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan qaraxa nooca uu ahaa iyo khasaaraha ka dhashay waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay ka muuqda burbur xooggan ilaa iyo hadda ma cadda sababta loogu diiday warbaahinta iyo joornaalistayaasha inay halka yimaadaan oo ay waraysiyo qaadaan ama ay sawiro ka qaadaan sababta loo diiday ayaa ilaa iyo hadda aan caddayn laakiin dad sawiro qaaday qarsoodi ah ayaa usoo diray warbaahinta oo la wadaagay social mediada xilli kasta oo muran siyaasadeed uu dhex galo madaxda soomaalida ayaa waxaa la fuliyaa qaraxyo waaweyn oo la rabo in lagu wareejiyo ama lagu sii jeediyo dadka atashinkooda ama isha ay ku hayaan khilaafyada ka jira villa soomaaliya qaraxan ayaa u muuqataa inuu ahaa mid lasoo qorsheeyey ilaa iyo haddana ma cadda cid ka dambeysay wararka naga dambe kala socda ee qaraxan iyo cidda ka dambeysay iyo ujeedada loo fuliyey dacwad ka dhanaha dowladda soomaaliyeed oo loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee ICC reerna soomaaliyeed oo ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa dacwad ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha waqtigii isu dhamaaday maxamed cabdiraxmaan farmaajo waxa ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ICC ee magaalada The Hague dalka Holland garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax oo ka mid a qareennada dacwada ka dhanka dowladda Soomaaliya u gudbiyey ayaa la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in dacwad ka dhan ah dowladda uu hogaaminayay farmaajo uu gudbiyey maxkamadda ICC waxa uuna sheegay garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax in maxkamaddu ay u gudbiyeen afar kiis oo kale ah kiiska dilka Ikraam Tahliil dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea xasuuqii ka dhacay Baydhabo iyo xayiraadda diyaaradihii Kismaayo garyaqaanka ayaa u sheegay warbaahinta in maxkamadda ka qabatay gal dacwadeed ka dhan ah dowladda Soomaaliya waxa uuna caddeeyey inay rajo ka qabaan in la gudagalo dacwadan ka dhanta ah dowladda Soomaaliya ee hadda yaalla maxkamadda ICC dowladda uu hogaaminayay madaxweyne waqtigii isu dhamaaday maxamed cabdiraxmaan farmaajo ayaa afartii sano ee dalka hayeen lagu eedeeyey dembiyo badan oo ay ka mid ahaayeen dadkii lagu laayay Baydhabo iyo kiisaska hadda taagan ee Ikraam Tahliil lamana ogo cidda loo maxkamadayn doono dhammaan dembiyada ka dhacay dalka Soomaaliya intii uu madaxweynaha waqtigii isu dhamaaday uu xukunka hayay wasiirka dowladaha madaxtooyada galmudug Cumar Axmed Shidow ayaa baraha bulshada ku faafiyey inay fashil ku dhammaadeen dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayay khilaafka labada mas-uul waa madaxweynaha waqtigii isu dhamaaday maxamed cabdiraxmaan farmaajo iyo Roble ma jira ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha balse mas-uul ka tirsan villa soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in wadahadaladaasi ay weli socdaan filayaanna inay guur kusoo dhammaanayaan nala dhagaysta wasiir dowlaha madaxtooyada galmudug cumar axmed shido oo ka hadlaya arrintaas in baryahaanba lagu dhex jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lafnabarna uu ka ahaa madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo khiyaar kaloo fara badan guddoomiye aada u badan oo waqti loogu talagalay aada uga sii sarreeyay ayaa la qaatay laakiin waxay soo gargurataba albaabkaasi xal ayuu soo xirmay arrinkaasuna waxa weeye haddaan madaxweynaha galmudug uu hogaaminayay waxay kusoo aruurtay in waxba ka socon waayeen shirkaasi loo noqday albaabada loo xiray maxaa keenay marka in wadahadaladii iyo dadaaladii la isugu soo dhaweynayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay burburaan wallaahi sababta keentay waxa weeyaan waxaa la waayey wax isu soo
دوانشا هبي راتي باش اللي كرتاجنا وحسي والباء والسوود ديالا وحي نقطري إن البرتيقان يوصوص عرفتو تنسل للوايو يوصونا نقطري ساكناتا أو مربع مركضن بيسا أي كسي دريسو كسي فوقانيسو مركا دي هول إدل هميلة قبول تستعي شديسو سيد واحد لوين احدا هذي اللوغو سيد نحجر دوايات كاتي وليوا حقا بالعبادة أيو سيحو قلو سايدا أيو وقت أسي لحاطنا وحوي دعو البرلغة ياغو وحال لوغو سيحوري إنو مركسي كاسي بربري وكان حباح لبادة دين عمركا ياد إيدا سار إيسان أو أي وحكس عوايين والله سواد واحد كلا هذا أمروس الشيء وحبيه وقتهي وحبش يكتو أنه بادانا عن دهادة حين وحن أتاقنا هاي إن الله إذا عين نقضان الله إذا كعنوض وحن كرفنا عين نقضان هالطريق إيه هاتا إلا أنه إلا عين وحكس عوائين أن أفكا قبال الله إنه إلا على إيه هاتا سؤال سادة وجه وبرهبنه لكن وصدر مقولة السؤال كنا بسواد تلا هذا ووحش كم مقضان لكن أنه إلا عرقون قبال الله waxaan ku soo koobaynaa kolodii shirkiisa uwaayay taa wuxuu noqday mid oo maartay un madaxdii aan dhaxdhaxadanay ee lagu keenay waay wasiir marka door intee leedahayd kula hayeen dadaaladan socday ee lagu xalinayo khilaafka u dhaxeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha doorka iyagu wuxuu ahaa mid isxilqaan oo nabadoon ma ah oo dhax ah oo aan dhinac ahayn laga rabay in dalkii dadka laga badbaadiyo in dawladdu ay xilka doorasho lagu jiro iyo duruufo adag oo jira in aan haddii lahay idmo aan aysan noqonin hal dhacaad lagu lisay arrintaasoo isxilqaankeeda ee madaxweynaha galmud ugu istaagay ayaa doorkaygu ahaa hoggaan midaysan in soomaaliya loo xilo khilaafkanaana meesha ka saarno dhexdhexaadna aan noqonno si walba oo laisugu dayay oo habeen maanaan isugu daynana haatan aan kula hadlayo usoo guraananay inaan dhinacna u nuuxanweyno haddaanagu dowlad ka mid a dowladaha ee fadaalka xubnaha ka ahanahay dowlad laga weyneed madaxdeed ugu sarraysay mar haddii la nuuxan waayey bee ka sarrayso hadda loo gudbaayo laga badbaadiyo in dowladdu ay xilka doorasho lagu jiro iyo duruufo adag oo jira in aan haddii lahay idmo aan aysan noqonin hal dhacaad lagu lisay arrintaasoo isxilqaankeeda ee madaxweynaha galmud ugu istaagay ayaa doorkaygu ahaa hoggaan midaysan in soomaaliya loo xilo khilaafkanaana meesha ka saar dhexdhexaadna aan noqonno si walba oo laisugu dayay oo habeen maanaan isugu daynana haatan aan kula hadlayo usoo guraananay inaan dhinacna u nuuxan weyno haddaanagu dowlad ka mid a dowladaha ee fadaalka xubnaha ka ahanahay dowlad laga weyneed madaxdeed ugu sarraysay mar haddii la nuuxan waayey bee ka sarrayso hadda loo gudbaayo ma jirto waxaan salaanahay ilaahay maaragtay sa qaadiri arrintaas xal degdega u helo laakiin dhexdhexaadinta annaga ku jirtay hadda ka dambeeya sidaasay aan ku sheegay u wasiir rajo xumo ayaad muujinaysaa marka taa micnaheeduma waxa uu ka dhigan yahay in madaxda dalka ugu sarraysa oo khilaafku ka dhexeeyo ay adag tahay in ay ka heshiiyaan waxa ay isku khilaafsan yihiin xagga ilaahay bay ku xiran tahay oo inay heshiiyaan ilaahay baan ka baryanaa laakiin anagu doorka aan ku lahayn waqtigii aan ugu talagalnay iyo juhdigii aan gelinay intuba waa socon waayey mar hadduu socon waayey inaan bannaanka aan ka taaganahay wixii aan hogaaminayna ay burbureen ayaanu tilmaamaynaa dee dalku galmudu kale maahan aqlugna galmudu kale maahan waa laga yaabaa meelo kale in kasoo gurba laakiin gurmudkii galmudug run ahaantii howlo badan oo galmud ugu yiilay ay u dayacmeen in qaranka soomaaliya uusan jilbaha dhigan ayaa haata waxay noqdeen kuwa naga soo afjarma oo aan xalkooda kaas wuxuu ahaa wasiir dowlaha madaxtooyada galmudug cumar axmed shido halkaas waxaad ka maqlaysiin in dhammaanba wadahadalkaasi ama isku daygaasi in khilaafkaasi lasoo afjaro uu halkaa ku burburay laakiin waxay u muuqataa in farmaajo uusan ogolayn wax wadahadala iyo tanaasul midna isagoo markaasi ku adkaysanaya inan maaratay magacowgii madaxa nisa uu weli ninkii yaasiin uu u magacaabay uu yahay waxaa kale oo farmaajo kasoo horjeedaa wasiirka cusub ee la magacaabay amniga cabdulaahi maxamed nuur isagoo markaasi weli aaminsan inuu xundibay wasiirka amniga yahay arrimahaas ayaa laisku mari la'yahay iyo kiiska ikraan oo uu rabo in muxuu ahaa maaragtay aan waxba laga soo qaadin oo halkaa lagu baabiyo farmaajo arrimahaas ayaa waxay sababi karaan isku dhac dhinacaas dowladda iyo shacabka iyo ra-iisul wasaaraha oo hadda haysta taageero aada u badan dhinaca dowlad goboleedyada iyo shacabka soomaaliyeedba
waxaan u muuqataa in farmaajo qorshihiisu yahay inuu doorashada carqaladeeyo waxaana ay socon waayaan ama magaalada muqdisho dagaal uu ka dhaco aan maartay loo kala aabiyelin dadka halkaasina qax ka dhaco wararkii ugu dambeeyey kala socotiin halkan waa warbaahinta tilmaan tv wixii waraya kardheer ee kasoo kordha xagga qaraaxa ka dhacay muqdisho iyo ismarawaaga labada dhinacba waan la soo socodsiin doonaa halkaa warka kala socotiin warbaahinta tilmaan tv hadda kale markii ugu horreysay boggan fadlan subscribe ku samey youtube channelka naga saada la socota wararka warbixinada iyo waraysada aan qabanna wii kasta haddaad mar hore ku samaysana mahadsanid tilmaan tv waa tv gini wuxuu ku hadlaaba u hadlaa dadka codka aan lahayn ee soomaaliyeed